ወንዴው ካፊዮ እንተ እስከ ፍዲሳ ነው ሀገርታ ነው ወድ መትንየው ራምቲ ሰርግራይ ፍሎ ሰማይ ላክ ሰማይ ባይጎ ሐልየ ባይጎ ሐይጎ አን ባብ ها وبرنامجي او قصر كبنا اسبوعا تيك توك غوري لغا وارن يحي بانو قال السلام الله عليكم ورحمه وبركاته اصحاب الشرفت لو مركلي موقال عصب برتن ادي قد هانسان وبرتيني وبرتين وبرتن كل مجنا والكامل يبرو ادي ادبو ما سنتي كسو دواده ميلين كجعلي هي الله ايام هذا سكله كسو دواده اهي شرقري ابراهيمك اصحابته لو ذا سبسكرايبنا القناه كاينه صار لايك تو ميل دير بينا غارسينيسا وبرنامج اد وقصل بدن وحن جعليستي انن ايدين لو ذا وحياه بدن والله ياب لبا كجيره marka koowaad bal linkana inu dhigisan oday 70 sano jira oo ukun dabadeysaga xareeyay haddana haatan xaaladiisa caafimaad ay aad u liidato oo lagu dabiibayo mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud hadaba maxaa sababay in oday markaasii ku sugan degmada Gurceel oo 70 sano jira oo ukun dooro dabada uu isaga xareeyo ama dabada uu isku dhigo waxaan ayaan rabaa inaan dabcan idin soo gudbiyo muqaalkan markii hore la yiree qaybta commentiskana fikirkaaga inoogu reeb oo warbixintaana si share gare oo la wadaaga asxaabtaada si muqaalkan uu markaasii u gaaro wax badan ay halkan ay ku ogaadaan waad dareemi kartaa ukun qof aad daran nool dabada iska galiya dana igirintu inay meelahan taagan tahay maahan isku xareeyo waad dareemi kartaa marka qatar aad weyn ayaa meeshaas anoo ka dareemayna dadku aad bil ku warhayaan isku qadarkeedu soo qaadayaan mid ka mid ah odayaasha ku sugan Gurceel oo lagu sheegay daadiisa inay jirto 70 sano ayaa waxa uu markaasii daawadayaal dabada isaga xareeyay oo kun mid ka mid ah dadka ku sugan Gurceel ayaa waxaanu ka wareysanay bal sababta sidaas uu sameeyay odaga 70 ka sano jira ee ukunta uu dabada isaga xareeyay iyo sidoo kale to waxyaabaha kalifay ayaa waxaan wax ka weydiyay bal arintaas inuu sharaxaad guud inaga siiyo arintaas waa jirta aan shalay billaah halay la maanta hadalweyn caafimaad ma jira horta waxaan u maleynayaa dacaayadu waxay ku bixi jirtay dhowr magaalo galkacayo dacaayadu aad bay ugu bixi jirtay nireer galkacayoodaasa yiri galkacayaasa la yiri galkacayo waa ku aad bay ugu bixi jirtay ku macaanaan jirtay waxay kaloo aad ugu macaan tahay burco labada magaalo waa labada magaalo oo ugu macnaha ee dacaayada badan waana ku baxda haatan Gurceel sheekada kale la timi mid ba jacayl sun u cabay gabartii quruxdaydaba sida ma aragtay gabigeygu waa laysoo daba ordaa mid maalin dhaweyd lahaa doob baanahay gabar guursatan waayay hadda xarfaantan aan umalaynayo waxa tani horta iyadu waa iska been abuur cad wixii afkooda soo mara qof walba wuxuu raadinayaa sidii uu dadka attentionka dadka u soo jeedin lahaa waaye balaynu ku socono استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم اسلانتان ليكت بال او وحيابها او يابك بدن هلكنا كرسي حق كر حجي كلها ده مع سمايا مرك ماشي قر علي مع صوتاي مع صوت دايري اصحاب الزور سوداء وحسا اركوسين فارسو قبط مرك وحاواي بامتشي فورده دو حاواي ماش واقر تسو معها خدر اي امان مايا مايا انت كفريا باي انت دبكسي يا عمك يا عم انا ما قلت ورياك خضر يما حكودا انا ما بدي
فيري مبدأ فيري فرتم بالبلاركو ومدينا معها بابجي ميل باي سارتي كدبنا وحي تري أصحابتي فارتا ميلي سوم لها ألونا فارق زوغبتا ها عرقتان واي إله هناك تريسان قوة لعن أنا سوق جوغب حارك بيد أحمد لرهاي أو قرار لبعطان إيشن كيلو أو لوزي روحانا ودي سقوينا سعر بر لوز ما دورا لمزل لوز عكي شخير تانا لوز قدوة بلا برتا ما يقولها إسلامتي يقول على كلها حين حين يقول على لوسنا أنت ما يقولها يلوسا إلها معلها عظيم مقعين أنا بيغو يقولها أو عادة لو عادة بيغو بيغو دبلو هنيو بيغو عبارة دولا عكما واحس ما يانا بيغو حانا معنا نيو ناكلي وحس بيكاكي شكسانا وحانا وكبير بطنطي ما يو ما يو ما يو ما يو يلوس نتاقين بنا باشي معنا زعا والله حالة مستهلنا معنا قول لوسك هميك معنا مركم بشي ما يقول ولا عرف سيه يقول بصيه سوش كله دخ أرد يخوي فوضك أنا خليك يخوي ديخوي عم عارق أحد أنا عزمي أسكشيك بستيه لدك واحد دولة مشيك يا إلهي غاني مدس رام كيسار قريب فلو سمي لايك سمي مقعي قوة حالية مقعي قوة عن باب حالية باب حالية يا شيء رقي سعبين يا داني يرادة قرانة دا كسو قلية ناقة هفريقة وقوة تكامة دا لقا كعي دي اسوكتاي ثاني نقطي قبي يدوا باي نقطي غفت فردن بربلاركة دوالي باتو الله بلاي دلا مركان een waxaan u imaaneynaa ninkii la yiraahdo een Abdikaf bal Abdikaf wuxuu sameeynaayo waxbu cabaya wuxuu sameeynaa in ogaanina onnow kafyo inta iska fadhiisan iyo habartaan oo dhimatin iyo من يوم حكود على سحاب القسلة سجيري مكوشة جيري وحلو وحلا جن حواي خبرتي على يا بلاه آخر إنه كنت غني ما حد يدري أنت كنت تقول إسكي أنا I don't believe it لك يا عبد الكافي والله بالله طلع عبد الكافي وحوي وحوي وابوي سيده وحلو الف ويقان الهبتان وايقدنت وايقدنت وحو كليه هي ان معناها وحو سمينيا ددك دروغده استعمالها ان يهين دد ان جوج لا سكن وحبب لا سكن با هويدا ودمت هدي لا سن اسكلا جالي قلبل ونيو كافيو انت اسك فديسانيو هبرتان ودمتنيو استغفر الله العظيم ان الله مش فاهم كيوا يا باي لا اوكي صوره هذه من يوم حكو دع سحاب الخبز لسا غيري مكوشه غير وحلو وح لا نحا واي حضرتي الله يا بلا آخر عندنا وقت غانية ما حد يدوني سادو كده تقولين سكي غانية I don't believe it أستغفر الله العظيم والله بالله برنامجي ذا قاركود برنامجي ذا مركا أركي آد بان أو قصلي تنكلا عبد الكافي وأبلة شوين وحن كلا لي أبي إن كان أنا يلا ذا وعب برنامج كسمي شيخي بالوقس عنينا السلام عليكم شيخ قصولي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ ويلك أنا أتوشير الله ها ناقو قرص دي مكتا
Magar. Arooskii sabarta banaadir ku dhacay moogtay xafladii san qayb galayno. Magar. Markaas iyo gabadha gacmaha ka heesto oo niikinaay arkayno niikidiis barkan fiireen nin saqraasno ilaaka. Soo saqraan muuqa guursade. Haa, asii oo saqraan soo guursade. Magar. Waxaa la dhahay cunuga uu yar yahay naagta way ku weyn tahay waa la soo sir. Yaa ku yirisa? Dadka arooska joogeyna asaasi ugu dhahayn. Ah, dadka ma dadka culimada wax la weydiyo, dadkuna wax lama weydiyo. Isku facmi ya marka sheekho. Ah, wajigeeda si fiican u fiirin miya. Wax kaaga jir ma laadi. Sheekh Usuli khayr ilaahi siiyo. Hadalladiisa way soo jirjirtaan. Fani way ka dhigan laakiin culimada in lagu ciyaaro wax wanaagsan maaha. Ninkan dhalinyarada hadda sidaan dareemayo wuxuu uga jeedaa qosol buu uga jeedaa iyo in lagu qoslo. Runtii qof kasta oo arkaa wuxuu ku qoslayaa sheekha su-aalihii la weydiinayay iyo siduu usoo jarjartay iyo waxa uu ka sameeyey. Haatan muuqaalkan waxaan usoo qaatay, aad baan ugu qoslay barnaamijkaas TikTok la soo geliyo oo qosolka ana waxaynu ka samayn doonaa barnaamijyan ka samayn doonaa asbuucii haddii ilaahay idmo, hal mar baynu soo qaadan doonaa si aynu u qosolno haddii ilaahay. Marka waa barnaamij faniya. Waxyaabihii iigu cajiibsanaa waxaa ka mid ah Cabdikaafi oo kale waa wacyigelin. Tan Cabdikaafi uu waday wacyigelin bay ahayd, macnaha waxay caddaynaysaa qofka daroogada isticmaalaa inuu yahay laxdhukani doog iyo abaar midnaba moog maba ogaba, doogna ma oga abaarna ma oga, macnaha waxba ma kala oga baa laga wadaa. Qofka darooga hadduu isticmaalayo xaaladiisu ma fadhido, aabbaha baa la dilay waxaa la yidhi Imra'ul Qays, nin la oran jiray Imra'ul Qays oo carab ahaa baa aabihiis boqor buu ahaa, markaasuu rag badan buu dhalayo daroogeystu ahaa ninkaasi. Marka Imra'ul Qays nin khamri iska cab buu ahaa. Marka niman baa u yimi iyagoo badan baa loo yimi, isagu marka meel buu isjoogay gooniyo khamri iska cabayey. Kuwii kale boqortooyada loo yimi waxaa la yidhi reedhe aabihin waa la dilay baa waa ooyin moogta, mid walba ooyin buu la dhacay. Kiyo khamri cabaya turubna ciyaaraya baa loo yimi, markaasa la yimi Imra'ul Qays aabaha waa la dilay. Markaasu saa u fiiriyey ninki oo yiri yaa suu yiri aabaha waa la dilay, markaa turubka noo wad buu yiri niyom noo wad turubka. Ninkii niman buu usoo diray ninkii dilay oo boqorka inkaa buu yiri halayga ilaaliyo nimanka kaleeto oo dhan. Calaa kula xal ninkii aabihii dilay ninkii u aaray buu ahaa, walow uu khasaare sameeyey oo khasaare sameeyey. Haatan waxaan uga jeedaa qofka markuu daroogeysan yahay wax badan ma oga. Ninkaas raganiba waxa ku jirta, laakiin markaa qof wuxuu iska ahaa magaranaysaa maqan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku horreeyey 700 sano ninka aan sheegaya, laakiin taariikhdiisu way qoran tahay. Innaga taariikhdeenu waxay ku sheegan tahay gabayo iyo arrimo noocaasa, iyo waxaa la yidhi oday hebel baa waa islaan heblaayo dhegta ka qaniinay sheeko noocaas oo ah sheeko xariir saasa. Laakiin dadka taariikhdoodu way qoran tahay, Imra'ul Qays gabayadiisii iyo saasay u qoran yihiin, sababtoo ah xataa qoraalka carabiga dee goorma la sameeyey xil horaa la sameeyey oo magaranaysaa 1200 sano ka hor. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa. Asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulanta.